بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مرقى هراء وحسود ويني يا تيمكا وحان كما هنقينا حفظتنا قرحة بضان له كنتي أي سواف بشي وزارة إسكارسين تيو تكنولوجيا دو سنة كيسة تحاد وحرير وحفلتني أي قفصونتو كنتي وحوي نكسو قرديسي تكنولوجيا دو سومالي لان وانتا بان الكينن وحكو سابسنية هاي إلالين تا حكتا غارهانات وقتigan casriga ah ee ku noolnahay panelka waxay kala qayb qaadanaya walaaladay asxaabteyda ka kala socda labada shirkadood Telesom iyo Dahabshiil group iyo asxaabteyda ka socota dawladda agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta horumarinta qorsheynta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan soo dhaweynayaa marka koobaad ku soo dhawaada panelkan waxaynu toos u geli doonaa mowduuceena kulli haddii aan ku bilaabo hal daqiiqo oo kooban oo introduction ah waxaan ka horeysiin doonaa agaasimaha guud. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad iyo aad baad wada salaaman tihiin, aadna waad ugu mahadsantihiin inaad kasoo qayb gashaan kulankan aadka muhiimka u ah. Maanta adduunyada isbedelada degdega ee ka socda, nidaamka keliya lagula tacaali karo waa madalaha noocan oo kale ah. Horumarka adduunku gaaray, nidaamka keliya ee lagu gaaray, nidaam keliya aanan oran mid ka mid a dariiqooyinka lagu gaaro waa madalaha noocan oo kale ah, iyo in aada looga wada hadlo discussionka lagu sameeyo. Marka waa soo noqon doonaa. Magacaygu waa Axmed Yaasiin Maxamed, waxaanan ahay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, waana ku faraxsan inaan kasoo qayb galo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan, sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda tiknoolojiyadda oo runtii soo qabanqaabisay. Mar horena runtii soo qabanqaabisay tartankii halabuurka tiknoolojiyadda oo runtii qayb ka ahaa. Magacaygu waa Farxaan Haaruun, waxaan ahay madaxa tiknoolojiyadda Dahabshiil Group. Marka waad mahadsantihiin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم مقعد عبد الكريم حسين علمي وحن هاي نتورك انفورميشن سكيورتي ديبارتمنت مانجر تلسوم كل ديسكشن كان مركي كوادي ان كقيب قال معها مركي هو الرئيس اي بلودي وسارد وشرار كان محو هاي اي سي تي كونفرنس 2019 panelkan lamid ah oo runtii isagana cyber security-ga laga hadlayay ayaan runtii qayb ka ahaa. Waan ku faraxsanahay mar labaad inaan runtii qayb tan gaarka ah ee data protection isna aan ka qayb galo. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Aad uu mahadsantihiin kuna soo dhawaada mawduucaynu toos u geli doonaa. Mawduucaynu waxa weeye ilaalinta xogta gaar ahaaneed waqtigan aynu joogno casriga ah. Waa su-aasha koowaad ee aan ku bilaabi doonaa waxay noqon doontaa waa maxay xogtu inta aanan ilaalinta aynan u gelin waa maxay xogtu. Waxaan ku bilaabi doonaa garabkayga midig Farxaan. Waaye bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan loo yaqaano personal data. Personal data waa maxay? Maraykan marka la joogo waxaa la yidhahdaa personal identifying information oo loo soo gaabiya PII. Yurub oo kale marka la joogo waxaa la yidhahdaa personal data. Meelaha qaar marka la joogo waxaa la yidhahdaa sensitive personal data. Definitionku waxa weeye macluumaad kasta oo loo isticmaalo in lagu garto qof waxaa la yidhahdaa personal data. Macluumaad kasta oo loo isticmaalo in lagu garto qof waxaa la yidhahdaa personal data. Tusaale ahaan magacaaga, home address-kaaga, magaca hooyada, goortaad dhalatay iyo xilligaad dhalatay, national ID-gaaga, dhammaan waxaas oo dhami waxay soo hoos gelayaan personal data. Waxaa jira waxyaabo kale oo linked la ku xidhan personal data oo aan personal data-ga ahayn. Waxaa ka mid ah medical data. Sidaad ogtihiin insurance companies-ku waxay naga hayaan xog
xogtaas oo ku saabsan caafimaadkeena. Waxaa la oran karaa insurance companies-ku waxay ogyihiin xanuun kasta oo ina haya iyo dawo kasta oo inu qaadano, way ogyihiin insurance companies-ku. Bangiyadu waxay inaga hayaan macluumaadkeeni financial-ka ahaa. Shirkadaha telecommunication-ku waxay inaga hayaan call history-geeni iyo inu la hadalay, goorma inu hadalay, imisa saacadood baynu hadalay. Institution-ka waxbarashadu waxay inaga hayaan yani macluumaadkeeni waxbarasho. Cidda inu u shaqeynaa waxay inaga haysaa macluumaadkeeni shaqo, title-keenu muxuu yahay, shaqada inu qabanaa maxay tahay, goorma inu shaqada soo galaa. Yani maaha sidooda, laakiin xidhiidh waxay la leeyihiin personal information-ka. Runtii shuruuc badan baa personal information-ka laga soo dejiyey oo inuu geli doono. Maalinta loo qoondeeyey personal data protection waa 28th January. Marka haddaynu soo koobno, waxa weeyaan personal data waa macluumaad kasta oo loo isticmaalo in lagu garto qof. Macluumaadkaas ay hayn karaan shirkado badan oo kala duwan, oo runtii xagga dambe ee yani discussion-keenan aynu ku sii geli doono. Waad mahadsantiin. Aad buu mahadsan yahay Farxaan. Maadaama aynu ogaanay xogta gaarka waxay tahay, waxaan doonayaa inaan Cabdikariim weydiiyo faa'iidada xogta gaarka ay u leedahay qof ahaaneed iyo shirkad ahaaneed, maxay noqon kartaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Ibraahim, waxaan ku dari lahaa intaa Farxaan sheegay. Runtii horta shirka waan joogay oo ilaa shalay ma taqaanaaye in badan oo ka mid a seshanadiisa discussionadii ka socday ee presentation lahaa ee panel discussions lahaa in badan oo ka mid a runtii waan ka qayb galay. Waxay u badnayd maasha allah, maasha allah, horumarka technology uu kordhiyey teamka, muxuu ahaa shirkaaba laga dhigay horumar waara in technology uu keenayo. Marka seshonkeegani in yaroo wagar ah ayuu runtii u badnaan doonaa. Waxaa isku dayayna inaanan aad nama taqaanaaye bac badan idinku xidhin oo aanaan runtii aad ugu fogaan, laakiin sidii waxaan maanay seshonkan mid ku dhow wuxuu ahaa kii fake news-ka ka hadlayay oo ka hadlayay technology-gu, inkastoo uu faa'iido leeyahay, haddana dhinacna in runtii riski ka yahay. Dhinac kale marka laga eego waxaaban isyaro weydiiyey markaan soo kacanay malaha seshonkan, waxa uu ku habboonaa dowladda oo ilaa shalay hadda waxyaabaha runtii aynu arkaynay waxaa ka mid ah dowladdii oo horumar badan ka samaysay dhinaca technology-ga. Waxaa halkan ka hadlay intaan yaro xusuusta haddaan xuso qolada commission-ka ka hadlay, waxay idhaahdeen waxaanu haynaa biometric registration baanu samaynay, waxaanu dadka ka qaadnay iris-ka iyo indhaha oo runtii ah unique features-ka bini'aadamku leeyahay ee aan runtii cidna koobiyeyn karin. Waa aayaadka muxuu ahaa ilaahay subxaana wa tacaala ayay ka mid tahay qof walba oo adduunka ku nool, billions-ka ku nool, qof walba inuu unique u yahay, fingerprints-kiisu buudaha muxuu ahaa isha ay unique inuu identify garan karo. Xogtaasi waxaa mid lamid oo ku dhidhow haysa wasaaradda arrimaha gudaha, iyana runtii waa xog sensitive ah. Isaga Farxaan sheegay personal information kama personal identifiable information, waxyaabaha ugu sii sensitivesan waxaa ka mid ah biometric information-ka. Waxaynu arkaynay wasaaradda muxuu ahaaye shaqaalaha oo iyaduna ka hadlaysay runtii in biometric ay isticmaalayso shaqaalihii dowladda oo dhan biometric registration lagu sameynayo. Waxaynu ka hadlaynay Geosol Ibraahim Ciise oo runtii presentation-kiisa aynu la dhacnay oo ka hadlayay nidaamka GIS-ka ee runtii kala xadidaya magaalada iyo adresadeeda iyo meelaha wax kala yaalaan. Wasaaradaha kale halkan ka hadlay wasaaradda technology-ga ka mid ahayd wasaaradda muxuu ahaayey immigration-ka, tusaale ahaan immigration-ka kale, wasaaradda finance-ka, maaliyadda, dhammaan central bank oo iyagu ka fikiray payment gateway, haddana payroll system-kii ka dhigay mataqaanaaye inuu qaab financial la socdo. Markaad waxyaabahaas oo dhan runtii eegto, waxaad soconaysaa malaha seshonkan waxaa uu ku habboonaa teamka muxuu ahaa technical ee dowladda u baahan inay ka hadlaan xogta personal information-ka iyo sida loo ilaaliyo. Waayo anagu marar badan baa in badan baa muxuu marka la yidhaahdo privacy iyo data protection waxaa laga yaabaa in shirkadaha waaweyn dadka maskaxdoodu ay ku soo dhici jirtay. Hadda arrintaasi runtii way isbedeshay saasabeyn muuqataba. Waxaasoo dhanna waxaaba kasii daran
waxa la raadiyo Ibrahim waqtiisa ay ka hadli doonaa digital footprint waxa la raa interaction ka soo in online ku sameeyno oo ay runtii muxuu ahaayay in online ku sameeyno raad buu ka taga raadkaasina waan ka hadli doonaa runtii wax badan oo privacy ee ku saabsan ayuu ka hadlayaa marka kelmadaan isu taageeyay waxa weeyaan data protection waa mechanismski oo processeski ay ku hubsanaynay in xogtu ay runtii safe tahay inay available tahay waxa la imagine garaysaa bal mid yen iska la register gareeyay photo registration ka hawl badan iyo lacag badan baa runtii ku baxday hadii data la isku dhaco si fudud baan runtii u dhici karaa marka hadda waxyaabaha aynu aragnay security related ka aynu aragno si fudud baan u dhici karaa marka data protection ku waa waxaas waa mechanism iska lagu protect garanayo ama lagu ilaalinayo xogta su'aasha specifically weydiiyay muxuu ahaayay Ibrahima hadaan dhinacaas saahan shirkadaha oo kale ka istaago adeegyadan la bixinayo maxaa shirkaduhu bixiyaan technology-ga ku xiran waxay runtii ku hirgaleen waa trust-ka ay ku qabaan macaamiishu marka data protection-ku waa muhiim si dadkii ay isugu aamini karaan in ay isticmaalaan technology-ga aad buu maasay Cabdikariim waxaan ku soo dhawayn doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta su'aasha Cabdi agaasimaha ku diinay waxay tahay international agencies-ka iyo local agencies-ku waxay hayaan xog gaar ahneed oo kale yihiin muwaadiniinta Soomaaliland marka ka dowlad ahaan gaar ahaan wasaaradda qorsheyntu xogta noocaas oo kala ah marka hore qaabka loo buuxiyo kadib ay u gali doonaa protection-keeda بسم الله الرحمن الرحيم وسؤال مهمة إن مركلة سمعنا يو دراسات كمركلة سمعنا يو يعني طريقوين كانوا أدنو إن أنو حافظنو أما أنو إلى لنو سرت موادن كا سيدي طريقة لرعة أو سبب سؤال شخص دكار كان ليقول ديني أو حوي مينستري أوف بلان يا مو وسائل تقرشين تا يه هرمارين تقارن كو واحد يقارن كو قابل سنتها هيكو inay qorshaha qaranka dejiso laba inay dabagalka kor joogteynta iyo qiimeynta mashruucyada caalamiga caalamku ay inoo sameeyaan oo dhanaa inuu ay sameeyso marka qiimeyn aanu leenahay waa data la soo ururinaya datadaasina waxa weeyaan waa xogtan wax laga soo ururinayo idinka sidee marka loo maamulaa ayuu mar sababtu weydiin waxa weeye waa wasaaradeeda ayaa arrimaha ay tahay inay dabagasho marka su'aasha hadan soo gudbo qaab kan uu leeyahay wax weeyaan koow research-ku marka hore waxa uu leeyahay nidaam akhlaaqiyada iyo mas'uuliyado saaran dadka fulinaya dabadeed marka study design-kooga waa inuu ethics-ka iyo nidaamka soo raacin daraasadka ay sameeyaan ay ku cadaadaan taa marka laga tago waxa jira guidelines ama hab raacyo ay hay'aduhu isticmaalaan oo tusaale ahaan oo kale waxyaabaha ay naga caawiyaan wadamada reer Yurub oo kale waxay isticmaalaan wax la yiraahdo GDPR oo ah hanaan ay caalamka dunida saddexaad oo dhan ay laga isticmaalo oo ah nidaam qofka muwaadinka xogtiisa loo ilaalinayo taas waa mid waan isagana waan ku eegnaa qodobka saddexaad guideline bay leedahay wasaaraddu tusaale ahaan oo kale haddii reproductive health ama xanuunada sensitiveka dumarka ku saabsan oo kale la fulinayo wasaaradda caafimaadku waxay leedahay guddi eegta su'aalahaas sida uu yaalaan qaabka loo xafidayo waxaas oo dhan eegta marka qaabkaasan u eegnaa marka laga hadlayo daraasaadka iyo nidaamka ay hay'adaha NGO-yadu sameeyaan xagga dowladda markaad eegto dowladda lafteedu iyaduna waxa weeye the documentation certificate that's true laakiin gudoomiyaha meel adag waxa ka isteegtay dhaatada shakhsiga ama muwaadinka loo yaalay meel adag ka isteegtay shuruud badan baan ka jirta shuruudadaas laakiin waxa ku kala jirta sharciyada sectorska ay ku kala dhex jirta tusaale ahaan xeerka diiwaangelinta kala hadii la soo qaato xeerkaas wuxuu ka isteegay meel adag dhaatada muwaadinka ama xogta muwaadinka inay ilaashanaato inaan cidna lala wadaagi karin inaan meel la geyn karin inaan process la marin karin qofka ay ku cadaato arrimahaasna penalties iyo ciqaabo ayuu ku cadeeyo wadmaasanta aad buu maasan yahay agaasimaha guud wasaaradda qorsheyntu mudane farxaan xog baad ka qaataan muwaadiniinta xogtaasi waa personal
marka aad weydiinaysaan waxa jira guidelines la raaco oo qaab ay shirkadu ama si private ka dhigin to private laakiin waxa jira hanaan aan xogta u qaadaan xogta aad qaadaan qaabkay aad u qaadaan number 1 number 2 sidee u ilaashan tahay xogta gaarka ah ee muwaadinku iska leeyahay بسم الله الرحمن الرحيم رنتي وحدوني أمان تيل هل كان إنه كلا تجنو إنه جو فهم سن وأما هي بيرسونال ديتا سيلا أوروريا يا أوروريا سيبا لو إلى عليا هي وحياة بيلا ميدا ذهب شيل جروب هان سدوكتي وحنا كشقي إن يوروب أما إيو إيو نا وحيسو صار تي شرع عن شي دي بي أركا ولا ده جنرال ديتا بروتكشن ريجوليشن 2008 كي ما دام الذهب شيل جروب هان أم كشقة إنه يوروبية ما لبكا وبدن أو شرع يعني كهير قلي أوريد وان هير قلين مرجع شرع يعني محكو حسب يا نمبر وان ما حي تاي هرت حقت ضروري نص وإنه أوجي هاي قف كان معميل كاهي حقت كوروري نص ما حي تا ويعني و وحق أولي هاي قف كان معميل كاهي نمبر تو حقت أنا ضروري نص مية شرط عيد كل الله وذاك سو وحويا ميت كلا يتين وجادو نمبر ثري حقتنا تكحي صامحي تي وين أوجي هاي أو ترانسبارنت تاي أو أكسس جرين كرايو تاسينا وحق ولي هاي سدوان سدوان دول على لسان أنتي ما دام عن إنترناشونال كمبري دهبش الجروب هان واحد شرا رول سارن شركة ذها يرول سارن موادين تلفتو ده موادين كم مركو هرم مركو أوجي هاي هرت محا أبيرسونال ديتا وحو قاعد ما جي سي تلفون كيسي إيميل كيسي حلو ده شيء غورتو ده شيء مجا هو يدي إيميل كيسا ميديكال ديتا معلومات كي كهيان محوا هاي إنشورنس كمبانيس كا معلومات كي كهيان بنجية ده مركو تاو قاعدي هذا نو أوجانا يا إنه حق ولا يا هاي إنه أوجادو كمبانية ده محي كورورنا يا مركا هذه مكاد قشوا دهبشيل دوت كوم أما سومتل دوت نت سومتل نتورك دوت نت وحكوا شرا برايفسي بوليسي دوكيمنت كيجا أو عدينا يا ما هي تاي داتا كا قاعدة نو يا نو بحنا هاي ما هي تاي سبب تاي نو داتا نو قب بحنا أي مركب كوبات بقى أو ما دام الرегуляторز أي نو رегулят غريان أو سنترال بنك تسألان سو مالنا وكلا أما سنترال بنك هي العالم كم مش ودانا بها هذا ون رегулят غريو وحين وقب هي معلومات كقار مركب ما هي معلومات كارون ورينا ما حنو قب بحنا هاي هذا يشرت أيضا نو لشر غرينا يي تهاي وحاس أودم يوحي كقريهين ويب سايت كيغا وين ان ترسمارد نقدان شركات كستانا وخا لغا دونايا او كو خاصبا سي اي او هيرغليسو جي دي بي ار كان اورنتي اي يو اي ليدahay امك جي دي بي ار مرايكن او كلا كما جيرو لكن شركات مرايكن وخا كو خاصبان يهن ان جي دي بي ار كفوليان حدي اي حيان ديتو اما معلومات اي ليهن دد اي يو غدغن أو ده فنلندا دكان أما النرويج دكان أما يو كي دكان معلومات أيلين هديها هيان. مركز هذا نص نقد سؤال شا. رنتي إنفستمنت بالعرب بنو جليني. سيد ديتا دن مع مش هيدو أيلين هاي. أنا وبرا تكتجرين لهين. أنا قو استعمال أنا فاير وولز. هذين نقد عن نتورك فاير وول أما أبليكيشن فاير وول. واحد نسيد أكلا awareness training سينا يوسر هذا يده. يوسر كي يبغوا إنه أوجي هاي data protection regulations كتيرة يوحي كده لان كرا حدي آنو فايلات غرينو أما آنو تشبينا شرعيغا إما كا يورو باوكالي تسالي أرد سوقاتو شركة دا شرعيغا تشبسا وين بحصول لباتين مليون أو يورو أو جناحة أما بقول كيبا أفر فايدة دا سند كاس سميسي حد بكي بدن حدي فايدة دا سند كاس سميسي شركة داسي ويهي صدن مليون أو يورو 4% كميدي وحلقات دونا يا صدن مليون أو يورو حدي لكن عايز سميسي فايدة مارك الله يبقى 4% 16 مليون يورو وحلقة دونة 20 مليون يورو مارك روتي ماها أرهن يعني عيار جلي كريا ماها هو very very serious وأنا جناح بيكون مدن كران شركة السؤال الآن ما دام وسير كي تكنولوجيا دونة ينال تشوفه يلا شرعية لم يذا أينو هل كنا أينو كده بيخ كرانو وما تنت أبو مسيح هي فرحان عبد الكريم محمد ويدينها waxaa jirta xog si voluntary ah ama si aan qasab ahayn qofka muwaadinkii uu ku bixiyo oo uu bixiyo haday noqoto social media haday noqoto goobo kale isagoo aan xog badan la weydiin laakiin doonaya in uu macluumaad ama maqaal yar akhristo laakiin uu halka xogta ku bixinayo marka xogtaas qofku voluntary ku bixinayo
dhaawac ma gaarsiin kartaa qof ahaaneed xogtaas dibna loogu isticmaali karaa isaga? Kusoo dhawo Cabdikariim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ibraahim, waad mahadsan tahay. Xogta Ibraahim soo qaaday waxa aan ka hadli lahaa waxaan la yidhaahdo digital footprint, oo ah xog qofku marka uu runtii online noqdo ee uu ama social media ama shopping online ah uu sameeyo, ama waaba researcher oo article buu rabaa inuu muxuu ahaa journal buu rabaa inuu subscribe gareeyo oo muxuu informationkiisa geliyo. Interactioniska noocaas ee runtii qofku samaynayo waxaa ka hadha wax la yidhaahdo RAD footprint. RAD baa ka hadha, waxaana runtii arrintaasi ay keentaa qofka inay saamayso. Maxay u saamaynaysaa? Dhowr waxba la sheegi karaa. Waxa u saamaynaysaa horta waxa internetka ku wadaagtay waxa la yidhaahdo waa relatively permanent. Soomaali waxaan odhan jirnay hadal intuu afka ku jiro waa macnadaa yahay soma. Postiga aad social media hadhigaysa intuu maskaxdaada ku jiro waa macnadaada yahay. Laakiin mar haddaad sheer garayso oo aad dhigto muxuu ahaayay Facebook, Twitter, wixii la mid ah, TikTok aad ku sheer garayso, waxaas waxa weeyaan relatively permanent. Waa xog lagaa hayo oo runtii keeni karta in si kale adiga lagaaga adeegsado, lagu adeegsado adiga laftaada oo dhib ay ku keento. waxaynu aragnaayo runtii aynu arkanay shirkadda soo oo ka hadlaysay waxyaabaha u badan ee customer ku isticmaalaan inay tahay Facebook iyo YouTube. annaguna experience taa lamid aan runtii aragnaa, oo waxaan aragnaa in macaamiisha u badan runtii social media ee aad u isticmaasho. isticmaalkan markaa dadna waxbay dhigaan, dadna way dhegaystaan. inta wax dhigaysa waxa aad dhigteen waxa weeyaan waa xog loo isticmaali karo runtii privacy-gaaga, in runtii wax lagu yeelo. waxaana wax laga yaabaa mustaqbalka runtii inay saameyn kugu yeelato. saameynta markaa ku yeelanayso waxaa ka mid ah in identity-ga la identify gareeyo. hadda shirkan markii la soo bandhigayay magacyadeeda, profile-ga, information-keeda oo dhammaystiran ayaa social media lagu soo bandhigay. marka digital footprint-keygii waxbay ku soo kordhisay arrintaas oo waa la aqoonsaday. markaan qofka targetka, qofka hackerka ama cyber criminalku markuu arko Axmed Yaasiin oo ah agaasimihii qorsheynta, wuxuu og yahay inuu yahay waaxid shiris oo information shiris ugu tegi karo haddii uu target garaynayo markaa qaranka Soomaaliland iyo sirtiisa. marka cyber criminalska target u noqon kartaa, waxaa target u noqon kartaa in runtii waxaad soo dhigtay misinformation lagu sameeyo. waxaa digital reputation, offline reputation, sumcaddan aynu naqaano hadda waxa soo baxday sumcadda muxuu ahaa digitalka ah wayna marar badanna way dhacdaa runtii. kambaniyada waxaa hayar garaynaya, waxa laga yaabaa inay decisionka markay sameynayaan ay qofkan iska eegaan bal iyo nooca tahay, waxa laga yaabaa inay ka soo baxdo waxa aad social media ku soo sheer garayso. marka sumcadda digital reputation ayaa runtii ayaa hadda laga hadlaa. dhalinyaradan hadda imika waad aragteen oo TikTok baa la yidhahdaa aad inoo weleeriyey. dhalinyaradan mataqaanaa laga yaaba iyagoon asturnayn TikTok ka dhex jaasaya rag iyo dumarba, dee berri waxay noqon doonaan sodog iyo sodox soma ka waran digital reputation-kaas. marka waa arrin runtii aad iyo aad aynaan ugu baraarugsanayn, una baahan in bulshada laga baraarujiyo. waxaan su-aasha ka dhexaysiin doonaa dhammaan panelistka. waxaan ku wareejinayaa Ismaa Guud. waa maxay saameynta ay ku leedahay xogta gaar ahaaneed oo qofku si shaqsiya ugu bixinayo baraha bulshada? bismillaahi raxmaani raxiim. xog markaan ka hadlayno waa macluumaad ama ha u qornaado si kelmad ah ama figar ha ahaado tobanba ha noqdee, xog waa sidaa weyn. marka xog kasta oo internetka gelaysa dadka gaar la hadii jeer bixiya waxay yidhahdaan dhowr su-aalood inse sii weydiiyo. horta kow, su-aashaad ma kaa soo go'day inaad u tala gashay inaad halkaa aad geliso? talabaad, weliga ayaa lahaa inaanay ka baxayn diyaar noolu tahay? haa, labadaa dad ka soo jawaabtoota geli baa la leeyahay. marka waxa weeye wax kasta oo gala
nidaamka elektroonika ama Facebook de ama TikTok de whatever you want to call it nidaam kasto dhaata kasto halka gelisa waligeedu ma saxmayso waligeedu ku jirisa wixii footprint kala lahayd halkan joogay ayuu noo sheegay marka qaab akhlaaqiyadka iyo waxyaabaha sidoo sheegay noloshu waxay martaa tiga laga yeegay wax la yiraahdo human developmental human milestone development milestone darajooyin bay dadku kala marmaraan marka darajo walba waxay leedahay dhaqankeega iyo qaabka uu qofku u fikiray uu ka duntahay ta kale marka loo gudbeeyo marka qofku yahay teenagerka ama da'da 19 jir iyo 13 jir inta u dhaxaysa qaabka uu u fikiraya way ka duntahay qofku 25 jir iyo wixii ka weyn qaabka uu u fikirayo marka talada fiican ee uu soo jeediyo Cabdikariim waxay ahayd waad inta qolada teenagerska waxaad ka fikirtaan berito milestone-ka waxaad galaysaa afartan jir iyo wixii ka weyn oo waxaad noqonaysaa qof weyn waxaad noqonaysaa qof mas-uula maybe record-kaaga inuu saameyn kugu yeesho your future annaguna ka wasaarad qorshe ahaan waxyaabaha focus-ka aan saaran wax ka mid ah ama diiradda noo saaran tahay in generation-ka soo socda la wanaajiyo oo generation aqoon leh ay noqdaan waxaan had iyo jeer la socodna idhaahnaa oo mar walba aanu sheegnaa generation-kii yani fit baa la dhaafay af ingiriiska qofku marka uu position ku hayo iyo hawshu hayo si uu ugu soo baxayo waxaa la yiraahdaa jeer yani minister of planning markaan joogno war waa inaan soo saarnaa generation best fit ah oo barta aynu maanta inagu dhignay meel ka sii fog geeya waana soo socdaan oo imikoo soo baxbaxayaan qaarkood baa noo yimaada dhalinyarta sheekh ka soo baxday waxaasoo dhan marka waxaanu sheegayaan talaaxada nagu soo jeedinaya xogta halkaa la geliya ma baxdo ka fikir mustaqbalkana waxaad noqon kartaa hogaamiyaha waddanka ayaad hurgurin kartaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad buu mahadsan yahay farxaan si kale aan ugu dhigo farxaan waxaa jirta xog gaar ahaaneed oo aynu ku haysano mobiladeena oo xogtaas oo ka kooban macluumaadkaaga gaarka ah indhahaaga faraga xogtaasi sidee ma jiraa xiriir ka dhexeeya xogtaas iyo social media-ha aynu isticmaalayno bismillaahir rahmaanir rahiim runtii waan la qabteen inkastoo inuu dhalinyaro waa la gaboobi doonaa soddon iyo soddonna waa la noqon doonaa marka waxaan ku dari lahaa halkii adigoo qaawan lagu iibin lahaa adigoo asturana wax fiican sheegaya ku jir social media waxaa jira wax la yiraahdo dark web dark web-ku waxa weeyaan internet-ka madow internet-ka madoobi waa meel lagu kala iibsado xogta macluumaadka idinku aad leedihiin marka waxaa jira data brokers shirkado gebigoodaba dilaaliina oo datada kala iibiya innaga inala ma soo xiriirayaan laakiin dadkii datadan hayay bay u kala iibinayaan waa data brokers si legal bay u shaqeeyaan maraykan bay ka jiraan mid oxium la yiraahdo jirta waxay haysaa 19% population-ka caalamka oo dhan xogtooda dhan bay haysaa marka ogaada xogtani waa xog laga macaashayo waa xog la iibinayo personal data-gu wuxuu noqday commodity wuxuu noqday badeecad qaaliya oo suuqyada lagu kala iibsado caalamka oo ka qaalisan saliidan sacuudigu uu caalamkii ku haysto wuxuu noqday wax ka qaalisan iminka marka inamadeena iyo hableheena iska duubaya runtii fiidiyoyaan fiicnayn ogaada waa la kala iibsanaya marka waxaa laga yaaba jiilalkii dambe dadkeeda woy ayayooyinka u noqonaysay inay daawadaan ama iibsan doonaanba adigoo qaawan marka runtii saameyn ballaaran bay taasi ku leedahay bulshadeena haddaan u noqdo su-aashaadii wax kasta oo ku jira mobailkaaga iyo kombyuutarkaagu safe maaha waad aragteen iminka application kastood isticmaalaysa wuxuu ku weydiinayaa locationkaaga wuxuu ku weydiinayaa contact detailiska kuugu jira mobailkaaga inuu access gareeyo haddaynan lahayn baraarugan iyo awareness-kan ah in khatartani jirto waxaa laga yaaba inaad u ogolaato aad tadiid qaado location-kayga ogow dadka igu jira yani access u hel sawiradayda access u hel mobiladayda yani wax lahay fiidiyoyadayda access u qaado wixii oo dhan waynu ogolaanay haddii antivirus wanaagsan aanu kugu jirin mobailkaaga ama kombyuutarkaaga ay baraarugan iyo awareness-kana aanu jirin oo aynaan ka warhaynin in layna kala iibsanayo sidii xoolaha oo ay jiraan suuqyo iyo dilaaliin iyo shirkado waxaan ka macaashaa dee way fududdahay berriinaad aragto sawir private ku ahaa
oo mobile-kaaga ku jiray oo la qaybinayo social media-ha. Runtiina dadkeena Soomaalidu waxaad moodaa inay khalad isticmaaleen ama khalad fahmeen aadan technology-da oo runtii si fiican oo diinteena iyo dhaqankeena waafaqsan looga faa'iideysan lahaa. Oo waxaad arkaysaa inaan qaawan oo la sii qaybinayo oo isla sii sheergareynayo oo meel walba ka dhacsa waa hableheenni waa inantaadii waa walaasha waa eedada waa hooyada maxay tahay maxaad ka faa'iideysaa inaad social media-ha qaybiso iyadoo qaawan oo shaydaan yacni madalufiyey marka runtii mobile-kaagu waa inuu yeesho wax la yidhahdo second factor authentication haddaad facebook gasho haddaad twitter gasho shirkadahoo dhammi waxaa lagu khasbay inay isticmaalaan second factor authentication oo ah maaha wax kugu filan cid kastaa ogaan karasa marka waa inaad ku darsato second factor authentication oo xitaaba haddii lagaa helo mobile-kaaga haddii lagaa helo user-kaaga iyo password-kaaga waxaa meesha ka maqnaanaya qaybtii labaad oo security-ga wax loo qaybiyaa waxaad adigu taqaano oo ah username iyo password waxaad adigu haysato oo ah second factor authentication key iyo waxaad adigu tahay oo ah biometric key haddii farahaagu ku xidhan yihiin mobile-kan dee qof user-kaaga iyo password-kaaga helay oo meel kale joogaa waxba u tari maayo facebook-gaagi ma geli karayo intaa waxaynu arkaynaa dadkeenna ku cabanaya waxba layga jabsaday waa aqoon darro waa awareness aan jirin waxaana rajaynayaa runtii wasaaradda technology-du intan wasiirka cusub joogay runtii dadaal badan bay sameeyeen waxaanad moodaa inay sidii hore ka dardar badan yihiin marka waxaan soo jeedin lahaa in jaamacadaheena lagu qabto security trainings awareness oo yacni dadkan la baro iska ilaaliya waxba noocya noocaasa si aan personal data-gii ama xogtiinii khaaska ahayd aan loo kala iibsan caalamka marka halkii inagoo qaaqaawan layna kala iibsan lahaa aynu aad u taxadarnaan kusoo koobi lahaa aad buu mahadsan yahay farxaan cabdikariin ayaan soo dhaweynayaa cabdikariin waa khataraha ku gadaan ee cusub waqti xaadirkan ee data-da sidaan la wada socono qof kasta waa maxay khataraha ay noqon dhegta xogtaadu sidee bay khatar adiga kugu noqon kartaa oo dib kugu soo noqon kartaa khatarahaas haddii aad hal iyo labo aad nala wadaagi karto waxyaabaha ugu muhiimsan bismi illahi raxmaan raxiim waa si fiican kolley wax ka midna waa la sheegay horaa loo sheegay waxaan qodobkii hore ku dari lahaa xogta kaa bixi karta waxaa ka mid ah mid aanad warba u haynin in lagaa guranayo warbo tii hore waxay ahayd adaa mataqaana si voluntary u dhigdhigay muxuu ahaa xogta tanna waxa weeye aanadan warba u haynin inay dhici karto in runtii xog kaa baxdo waana qodobka arrinta abiska aan oo kataal ahaan abis fara badan baynu soo dejinaa oo waxa weeyaan aad laga yaabo siyaabo kala duwan inaad ugu baahato abiskan waa free laakiin waxa free lunch la yidhaha ma jira wuxunba ujeedo ayay runtii leeyihiin waa la xidhiidhinayaa oo runtii laysku soo xidhxidhayaa xogtaada kala duwan meelaha kala duwan ku jirta marka training technologies buu i weydiiyey ibraahine AI baa tusaale ahaan ka mid a waxyaabaha la isticmaali karo artificial intelligence wuxuu suurto gelinayaa artificial intelligence-ku ama AI-gu in runtii la samayn karo oo si fudud laysugu soo xidhi karo xogo kala duwan oo meelo kala duwan yaala waxay suurto gelinaysaa waxaa maanta laga hadlayay fake news baa tusaale ahaan laga hadlayay fake news postska dadku ay dhigayaan balse loola controli karaa waxyaaba noocaasa maanta mar kale ku jirtay su-aalihii la isweydiinayay artificial intelligence solutions baa runtii laga faa'iideysan karaa oo sida positive-kan looga faa'iideysan karaa sida negative-kan looga faa'iideysan karaa marka training technologies-ka AI-gu ay ka mid yihiin waxay khatar leeyihiin in xogtaada kala duwan inta la package gareeyo laysku soo ururiyo hal product laga sameeyo product-gaasina uu noqdo product la iibiyo macluumaadka ku jiraana runtii macluumaadkaagoo dhammaystiran runtii uu yahay waxyaabaha kale kolley aynu ka hadlinay halkan kolley mararka qaar lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa IoT internet of people bayn maqlin jirnay soo maa internet of things in awal dadka innaga ay isticmaali jirnay internetka laakiin devices sensors isticmaalaya oo wada hadlaya oo communication sameynaya ayaa runtii trendka hadda aynu marano ka mid ah marka internet of things-kaasi qolooyinkiina cyber security news-ka la socda waa waxyaabaha ugu badan ee runtii hadda weeraradu ay u badan yihiin marka waxaa laga hadlaya smart home smart city
waxaalba in smart laga dhigo bini'aadamku shaqada suuq qabsan jiray mana caajisnimada la sii kordhinayaa in la fudaydiyo oo technology-go intaas ka soo kacdo inaad tiraahdo layrku ha shidmo dabeetana uu iska shidmo tiraahdo saacadda waa imisadii adoon waxba qorqorin online shoppingkaagii muxuu ahaayee aad tiraahdo igu dar kiiro baradhaa adoon waxba qorin marka saa la marayaa runtii technology-ga kordhayaana wuxuu halistiisu runtii leeyahay risks-kiisu la soo kordhayaa IoT-gaas oo kale maadaama cusub yahay isaguna technology-ska uu ka mid yahay risks-kiisu leeyahay kuyawgaasaa kolley igu soo dhacaya aad buu mahadsanyahay cabdikariin kolley wax kastaa waxay u baahan yihiin dabar markuna kolley waa xeerar mudane axmed yaasiin kolley adiga dowladdii u fadhiya marka kolley afki guud baad ku hadli doontaa maxaa xeerar qabanaya shirkadaha si guud si gaara badqabka xogta oo ilaa iminka ka jira jamhuuriyadda somalilan bismi illahi raxmaan raxiim su-aashaa marka loo yimaado xeerarka ka jira marka laga hadlayo horta mawduucan aynu ka hadlayno oo xogta shaqsiga ah ee muwaadinka iyo martidaba labadoodaba markaynu kaa ka hadlayno idinku soo sheeg markaad midmid usoo qaadato xeerarka somalilan yaalla waxaad arkaysaa inuu meel adag ka istaagay xeerarka somalilan bankiga xeerkiisaoo kale haddaad eegto waxaa si cad ugu qoran tallaabooyinka dhacaya iyo khaladaadka sida u tahay dembi u tahay in personal data ay baxdo ama shaqaalaha bixiyo ama si kale u bixiso waxaa kaloo ka mid a iyaduna allahuma salli calaa maxamed qolada registration-ka samaysa ama diiwaangelinta muwaadinka qolooyinka sameeya waa xog sirabay hayaan iyaga laftoodu waayo waxay kaa qaadayaan gacmihii baa lagaa qaadayaa indhihii baa lagaa qaadayaa waxaa kaloo lagaa qaadayaa magacagii baa lagaa qaadayaa waxyaabaha personal data la yidhahdo o dhan baa lagaa qaadayaa personal data waxa weeyaan waa xogta marka la akhriyo inaad adigii tahay la garanayo waa xogta markaan akhriyo wasiir cabdiweli inuu yahay aan garanay markaas xogtiisii u akhriyo sidaa awgeed xogaha noocaasa oo macalindhihii macal gacmihii la socdaan shuruucda ka taallaa waxa weeye waa data protection lowba ka yaalla meel adag kaasoo kale shan sanaa lagu mutaystaa waan usoo noqon doonaa private sectorka dowladdu sida kale ay samaysaa waxa weeyaan waxay ku xoojisaa ama implement kombaniyada qaata sameeya contract-yada qaata waxaa lagu xidhaa inay qasab leeyihiin data protection low waxaa ka mid a GIS-ta markay sameynayeen Ibrahim iyo waxaa lagu xidhay inay yeeshaan baalkii haddana sidaas oo ay tahay markaynu si specifica ugu nimaadno personal data protection may leedahay weli ma lihiin innagu laakiin waxaan u haystaa inay dee araartii sharcigan maanta kulankan oo kale yahaan ay tahay oo cabdiweli iyo wasaaradda ay ka shaqeynayaan marka intaasaan way aada baad umaadsan tahay farxaan waxaad ka dhawaajisay inuu jiro g d b r bal haddii aad audienskeena aad fahamsiiso muxuu comply garaynayaa muxuu soo kordhinayaa somalilan maxay kaga dayan kartaa g d b r-ka adduyada ka jira oo aan rajaynayo in dhowaan isaga laftiisa la ansixiyo meelo badan oo adduyadana aan weli ka jirin runtii g d b r ama general data protection regulation waxaa gaar u samaystay e u oo european union-ka 2018-kii buu ayuu hirgalay waxaan u malaynaya inaad dhammaantiin dareenteen emailo fara badan oo idinku soo dhacayay oo laydinka codsanayay dhaatadaadii aanu haynay ma sii haynaa yacnii sharciga muxuu khasbayay in shirkad waliba dadkii ay ka haysay macluumaadka ay email u dirto tidhaahdo dhaata noocaya noocaasaanu kaa haynee ma sii haynaayo ma noo gosha haddii aanad jawaabin automatically waa inay masaxaan dhaatada waa khasab waa inay masaxaan haddaad jawaabto tiraahdo waan sii haynayaa then waa inay websaitekooda ku soo qoraan maxay tahay dhaytada kaa hayaan maxay uga baahan yihiin maxay tahay sababtay u collect garaynayaan access ma u leedahay adigu ma dalban kartaa in lagu siiyo dhaatadaadii oo file formatkad adigu doonaysaa text file b d f xaq baad u leedahay shirkaddii baad leedahay dhaatadaydii baan u baahanahay fadlan iisoo download gareeya waxaad xaq u leedahay inaad tidhaahdid facebook oo kale iminka way hirgeliyeen inaad tidhahdid dhaatadeeda masax completely delete garee iyo ilow ma doonayo mar dambe inaad xusuusato inkastoo condition isku xidhan yihiin oo dhaytada la masaxayo shuruuda ku xidhan yihiin waayo sharciga tusaale ahaan eu doo kale wuxuu khasbayaa in la hayo dhaatada macmiilka muddo shan sanaa muddo shan sanaa waa inaad hayso macmiilkan dhaatadiisa waa yacnii waa sharci jira weeyaan
وحاسبين أركي كرتوسي ترانسبارنا أدرن كرتو شركة دي معلومات كديها هاي صنو بهنا هنا ناركو وحنو بهنا هنا تصحدو خلدات بكوتشري وهنا تصحدو حق بدول هذا هاي وحد حق ولا هذا هنا ترى هذا يادلا شركة ريسا ميجي تران شركة ذاك هلا ودلو ذا كتو حقتنا ديها هاي صو تشي دي بي أركو كم دي هاي رنتي مركز 2018 كي شركة ذا عالم كأد بيسود حيا عن وهي واحد لقى بقية واحد هي 20 مليون يورو أو جناحة أما 4% أو فائدة دي الشركة دخل لقى سمي سي مركزتي واحد نعم سنة هي إنه مركزين على جاي جانا شقيقي مركزين على جاي جانا إنه لوب خالص بدن يكون شرنا مركز ده مش الجروب هان ما دام إنه متحس واحد نعم سنة واحد بدن أي كيف فائدة كرتوا سومالي لان يدل كين أنا جونا رنتي أنا تلوين بدن أن كوسين دانه وعكلا كم إذا إنه معامل كأوجي هاي dayta sidabaad u protecti kareysa dayta sidabaad u protecti kareysa xageebaad dhigtaa ma yihiin server secure ma yihiin firewall loo baahnaa dadkan is haya wax jir wax la yiraahdo near to no basis qofkan user ka hadda tan maamulaya ma dhaatadi macmiilka dhanba wada arkaya mise wixii uu u baahnaa oo kaliya ayuu arkaya marka faa'iido badan ba ku jirta waanan aaminsanahay waxa la yiraahdo runtii personal data waxa weeye legal concept waa xaq legal ka kayimi ma aha wax technical ah imika wadamo badan afrika ah maba hirgelin ba marka runtii Soomaaliland inay xog saarto waan runtii waan dhigelin la aduun ma sii hay waxaan Abdulkariim weydiin laha qofka muwaadinki xaq u leeyahay dhayto si guud laga hayo in codsan karo oo loo soo celin karo ma jiraa ilaa imika journalist aad ugu celisaan dhaytada aad xogta aad ka haysaan macaamiish هذين كصعود صدان. السلام عليكم. هو مهتم إبراهيم. أنا تديت إبراهيم في السجع. وحياه هو مهم سنة من كلاجها الله وحويان. إن قف كاني حقتا وحق لي هي إن وقت وضانا وعود صنكره. هذي هو بعض حتى عود صنكرين ساوي فرحان شيء إلا إلاو ولا ريموف كريه ديت ديس. حياه صارون تي لاجها الله ديت إبراهيم في السجع مركادين عوال بمركي لو ذي وحلو سوري. een xogta uu qofku haysto isagoo control keda hal lahaado isagoo ogolaanshaheeda ha bixiyo sidee loo isticmaalaya xagee lagu isticmaalaya sidee muxuu ahaayay loo share garan kara ma iibin kartaa ma iibin kartid inteed hayn kartaa qofku inta haga jawaabo laakiin haddii aduun koodan ba ka qaynay privacy law iskiyo binaadan kullu boolis ma waayo waad aragteen oo marka aad meel subscribe garaynaso wax la goranaya privacy rule kaga agree gare dadana loo shan page iyo toban page walaga yaabaa in lagu dhiibo way ku qoran tahay waxaan xogtaada ku sameeyna kaan yeelayna qofku time waxa laga yaabaa inaan u hayn marka hadda marka the weaknesses kala sheegayo privacy law iska okay shirkadu waxa qoran tahay compliant banahay oo waxa weeyaan privacy law gi compliant ban ku ahay adiga ogolaaday xogta lagu weydiinay waxa laga yaabaa in wax badan iyo privacy law gi waxaad saxeexday intii wax badan ay ku jiraan wax badan ku dhaxqarsan yihiin marka waa sax Ibrahim saa jeektay waxay kulli qofka xogtan isaga leh xaq baan u leeyahay inuu marku doono codsado hadii uu rabo in la bedelo in runtii uu bedeli karo xaqqa farsamadan ku sii socon doona farxaan baan noqonaya maxaad kula talin lahayd qofka muwaadinka caadiga ah inuu u ilaashan karo xogtiisa gaarka ah ama maxay best practice ka wax loo yaqaan xogta gaarka ah qofka uu ku ilaashan karo runtii talada koobadan bixinaya waxa weeye wax aan muhiim ahayn ha bixinin hadii salaahan aad meel is diiwaan gelinayso foomka diiwaan gelintu wuxuu ka kooban yahay waxyaabo khasabay tahay inaad geliso iyo waxyaabo optional ah waxyaabo aad ka boodi karto marka hawada buuxinin meeshii oo dhan oo waxaan loo baahnaayn hawada gelinin wixii ay khasab tahay institution ka ama company gaas ka doonayo kaliya meesha gali tusaale ahaan koban hadaan idin siiyo 2016 doorashadii Mareykanka waxa sababay in Donald Trump soo baxo waxa qayb ka ahayd macluumaadkii Facebook ah oo si khaldan loo isticmaalay 87 million users of Facebook ah ayaa dhaytadoodii la compromise gareeyay 87 million users of Facebook ayaa dhaytadoodii la compromise gareeyay taaso sababtay in la qaato profile code oo dhan saaxiibadii ugu jiray private messages code wixii oo dhan waa la qaatay xitaa waxa la qaatay
political opinion يعني أركتيدو دي السياسة ديت ما الديمقراط كيو عضيان ما الريبابليكان كيو عضيان تاس واحد سببتي إن هدي اللوغة دينا الديمقراط كيو عضيسو نيوز كاللغو سينا يا او نقضو ميد ديمقراط كنا كوحن ريبابليكان كنا فايدة وجرتو واتا سببتي إن دونالد ترامب او كوغوليستو مركا حوك ترينو ديغان نو سوشيال ميديوهو واينا إن نقطوا وحا اوغير مركا ريكومنديشن كان بحلها وحوية نمبر وان لابتوب كاغا يا موبايل كاغو يوزر يا باسورد كاتو يستعمل شورت عندنا هلا وداغن قف بني ادم يا هلا وداغن نمبر وان نمبر تو استعمال سكند فاكتور اوثنتيكيشن هاي استعمال يوزر يا باسورد كيليا كودر سو وموبايل اب ابلكيشن يير او كسينا يا لحدشيت لحدشيت افري 30 سكند ويسبدليان قف كاستا او يوزر كاغا يا باسورد كاغا هلا ما استعمال كريو ويعني وريكومنديشن غلبات ريكومنديشن كسدحات استعمال انتي فايروس كشوب موبايل كاغا انتي فايروس كشوب لابتوب كاغا انتي فايروس ريكومنديشن كفرادن بحينا وها وهي ميلahan كوفيهدا لوغو عابو اي فري واي فاي غا اما بابليك واي فاي غا ان انترنت كا لوغو سييو واخ ديتا كو استعمالين حدي ادغو مخايد كافيه فديا او بابليك واي فاي استعماليا اد صور جيسو فيسبوك اما صور ديرتو صاحيبكا وها ويان وها اركيا عيد بابليك واي فاي غا استكاله عيد بابليك واي فاي غا استكاله هو ياركا سا وحن ميشن مريو اودن ترافيك ميشن مريو اودن وياركيا صور بادرتي فيديو بادرتي مسج بادرتي مركا هو بابليك واي فاي دا اسكيلاليا سيدو كاله اسكو داي اناد واخ كو اوغاتان سيكيورتي اويرنس ترينينغ حتى هلي كرتان يعني اسبرا محان الى شدا محان الى شان سيدو كاله برايفت صور هذا برايفت كيدينا iyo fiidiyowada private ka idina public ka dhigina haddii facebook sawiradii kugu jiray public ka dhigto cid kastaaba way koobi gariisa karas marka runtii ina haasan recommendation ahaan ku soo koobi leh asantahay farxaan agasima good hal iyo labo wacyi gelin good oo ama khatar dhacday ama wacyiga dadweynaha kor ugu qaadayno hadii aad xuq ku hayso inaad nala wadaagtan jiclaan lahayd way orto waxani wad maadsantahay waxani yararta ku noqon laha ahmiyada xaga xukuumadahan ay u aragto yaani daatada shakhsiga sida loo ilaaliyo inay muhiim tahay marka waxa kaloon doonay inaan idin sheego yaani arintan marka laga hadlayo arin fudud ma aha waa arin maanta doodaha ugu waaweyn ee dunida ka socda waxa weey sida personal data na loo protection kana loo sameeyaa isla markaana xogti loo hela waayo horumarku horumar lama gaaro ilaa xog la helo Soomaalida waxa tarada xog la heliyaba tala la hel imika wasaaradda qorsheynta kale waxa sameysa qorshaha qaranka ee 5 sanaba marba sameysa imika kii saddexaad ba sameeyneysa qorshahaas oo dhan wuxuu ku saleysan yahay wax la yiraahdo evidence based in markasta horumar la sameeyna la cabiri karo marka go'aanadan la qaadanayo arrimaha la sameeyayna data la haysto marka datadu waa muhiim bay u tahay horumarka marka labada arrimood ee iska horimaraya waa maxay in datada in la dhowro dadka isla markaana xog horumarkii iyo wax walba lagu qaabeeyna la doonayo marka ka hortaga ama ilaalinta xogta shakhsigu horta dhibaatooyinkaas ku hareereysan marka la sameeyo xeerarka jira marka horta Fox ka wasaari doona dilaydaado markay noqoto arrimaha ay aanu ka hadlayno xagga dhaatada anigu waxaan oran lahaa data protection ka waxyaabaha concernka dadkeenu ku hayo waxa kamida tusaale ahaan oo kale mar dhaw waxaan wareystay data inaan baan wareystay anuu researcherna hore aanu soo yiraahan jiray tabadna isla arintan aan su'aal ka yar weydiinay marka waxaan ku oray war data protection ka marka Soomaaliland laga hadlayo concernkaaga kugu badan waa maxay tabna waxa ugu noo consankayga ugu badan waxa weeye qof sarif loan garanayo inaan lacag ka sarifto laana daqdaqaaqay uu la soconaya and then somad garan marka dad kale is garanayno ayaa macquula inuu haduu daqdaqaaqay ugu bato yaa maanta daqdaqaaq badan ba jira oranaya marka ay dadku waan dareemayna in consanka noocaasi uu jiro waxa kale oo jecelahay inaan deedin sheego waxyaabaha riskiska oo aynaan si specific waaqicana sidoo uga jiraa inaan u sheegin waxa kamida
ساد كاغا او انت لاقاتو نمبر كيسي لالا بيخي كارو واخويه وا بيرسونال داتا حتي ان بروتكشن ماركا داتا دا لوغو سمينين حاليستيداي ليداهي ان اي دهب كاغو لاقاتو او قف انت باسورد كاغا هلي ولا بخو ماركا داتا بروتكشن حتا اني كو سمينين واخويه انت خطرتاس ليداهي فينجر برينت كاغا مكاتيب ادلا لاغا هلو موبايل كاغا ميل كاستا لوغو فورن كاري ماركا حنا هلكن امان اوغا جيدينيا labada shirkadood ee halkan fadhiya amaan weyn baan u jeedinayaa sababtan ugu jeedinayaa waxa weeyaan user riskoogan kamid ahaa muddo inta leeg wali maan arag wax scandal ah oo la xiriira data soo baxday oo la leeyahay datadaas sida ku soo baxday ama saa ku soo baxday marka iyagana aad baan ugu amaanay wa salaam alaykum raxmatullaahi barakaatu wad maasan tahay yar dar la halka abraham sadu runtii aad baad u maadsan tahay maanta waan ka gudoonay labada shirkadoodba runtii waxa khatarta ay waxa weeyahay inaga inaga baxsan innaga taynaga baxsan ba khatara shirkadan waa shirkadeheeni way dadaaleen yaani priority bay u tahay somtaliya talasomiya dabshil group dhamaantood priority bay u tahay inay xugtiina ilaaliyaan waa trust card nagu qabtaan ba muhiima kalsoonida nagu qabtaan ayad wax noogu dhiibataan anaguna runtii dadaalkeedan u gelinay laakiin ta khatarta ay tahay runtii inaad ku baraarugtaan waxa weeye tan dabada inaga aadasa tan social media aadasa facebook aadasa twitter aadasa TikTok aadasa Instagram aadasa macluumaadkii bulshadeen oo dhami oo waliba aan loo meeldeen oo complete oo ku jiro taas runtii aanan u lahaa aad ha loogu baraarugo wayahay wad maasan tahay Cabdikariin khatar qofku soo garaacaya oo nadsaad ku eegto aad magaciisa saddex marta ku ogaato arintaas si guud ama ii dahab aad ku eegto arintaas si guud khatar ma u tahay xogti shakhsiga ha meel ma laga dhacay maxaad ku tirin lahayd haa salaam aan rahim en horta saad iyo marka financial baasha jeebka markay gasho horta sensitivity guu kordhaa markii waran hadalka hadlay waxaan yiri baasha anaga wad soo xejiseenoo ilaa mutaqaanaaye 10 sano ugu dambeeyay hadda wax maraya 10 sano 12 sano waxaan lahaa barbaasha xagga kale loo jeediyo wana lagu soo biiray our mobile operators kun baan jiray xog bay hayaane en prodayashan kale biometric dhaytihiina muxuu hayay haya bal xagga haa u yar leh hataan islahayn laakiin mar hadii jeebka laga hadlayo kale sensitivity gu waana laga yaabaa dadku waxay isweydiinayaan runtii inay marar badan ay jirto en qodobka muxuu hayay hadaan u yimaado kale technology ga iyo security gu mar walba in la isku balance kare ayuu baahan yahay technology ga waxaan rumaynayaa in hawleena ku fududeyno in flexible noqdo in fududaado in muxuu ahaay si fudud loo adeegsan karo maxaa motive ka dambeeyay tusaalahan arintan muxuu ahaay magacu in la soo saaro muxuu ahaa waxa ugu badnaa ee runtii dhacay in waqtigii la introduce gareeyay wuxuu ahaa lacagaha qadama qofba waxa weeyaan qof number buu waday ragaa number yar khaldi dabatana transaction key uu ka khaldamo marka wuxuu ahaa fikir laga fakaray oo loo arkay inuu xal u noqon karo bal qofku numberku waa uu ku khaldami karaa hebel baad u diraysa in lagu xaliyo dhinaca kalena dadka muxuu ahaa xagga security ga aad sensitive uga way la soo xirin karaan way ku soo xiri karaan arinta privacy ga oo runtii waa arin isweydiin karo laakiin dad bay u baahan tahay waxaan u baahanahay mar walba technology-gii waynu waynaga ku faanayno maanta dhan la technology baan ku gaarnay haddaynu raano muxuu ahaayay way aanu ka joogsanana wax laga yaabaa inaynu si fiican noolaan kar weyno haddaynu raahno yeyna aanu ka wadagnaa wax laga yaabaa risk uu nagu bato marka mar walba labadaas in kulli isku deynaa in runtii isku balance kareyno isku muxuu ahaay miisaano waa arrin dad u baahan baan isleeyahay oo labada dhinacba marka dhinac u badato dee lagu xalin karo farxaan sidoo kalena waxaan jeclahay isaguna qodobka inuu ka jawaabo waay bismillaahir rahmaanir rahiim runtii su'aashaasi labada shirkadoodba way saameynaysaa oo magacii labadaba way muujiyaan marka laga hadlayo personal data waa la kala qaybiyaa waxa jira qaar la yiraahdo sensitive personal data qaar aad u sensitive waxa kamid ah waxa la yiraahdo biometric fartaada indhahaaga wajigaagu way ka khatar badan yihiin magacaaga iyo telefoonkaaga sidoo kale qofku religion ku aaminsan yahay diintu aaminsan yahay sidoo kale ethnicity ga qofku xaq u ka soo jeeda qofku political opinion ama fikirkiisa siyaasadeed
كواسا كقالسان مقعي تلفونك مركاروتي عبد الكريم والله قبا وحول بوحيلين بروسن كونس وحول بوحيلين فائدة خسارة سي لوير يو خلادات كان فاينانشال كيدعي لها هدي أنا ذكر إن ما جعان عدنا العقد ودرسه أيه لبذا الشركة دوسه قطبيين رنتي أنا ما هو حين نجينا جوجارة وحن الشركة ده بدهم بانو لنا إن وذا شغينا عالمية ويكمل تاي سفاري كومو كينيا إم تي إن يوغندا يشركة ده كله عالم كيالا لما أنتوا سيدنا إنه جوشغينا بوشغيان ما جعان سيدنا سيلك أيه وسوس سارن مركا وما أركينا تاي مشكلة دي مكثرة أدو مسي هي لما أنتين وحن سيدنا من هالدقيقة أو talooyin guud kuwa gaar ah oo xagga dhaytada kadibna waxaan u wareejin doonaa dadweynaha iyo 12 daqiiqo su'aal aan ugu weydiin doonaa insha Allah soo rab bismillaahir rahmaanir rahiim waa maasantahay talada guud waxaan waxyaabahan ku celin lahaa inaan wali hadda sensitive ka arko waxa kamida arinta isbeddelka maanta dhacaya ee adduunka ka dhacaya ee wuxuu sameynaya isbeddel weyn oo bulsho dhaqaale ayuu sameynaya industrial revolution ku markii uu dhacay ama kacaankii markii uu dhacay kacaankii warshadaha markii uu bilaabmay waxa uu adduunka ku sameeyay isbeddel kale iyo kuma sameeyin wuxuu ku sameeyay waxa ay afka qalad ku yiraahdaan complete transformation isbeddel sel iyo baaraba ku dhacay bulshadii oo sidoo ugu dhacay dhaqankiiba isbedelay sidana aanu ilmo adeer iyo ilmo abti iyo ilmo maxays ugu nahay ayay isugu ahaan jireen laakiin dhaqan kali kaliya ba soo baxay dadkii way stressed bay wada noqdeen magaalooyinkiiba weynaaday nolol dib badan bay taamata ay marayaan ay ka soo mareen oo cilmiyada sociology-ga psychology-ga waxaas oo dhan waxa ku soo bareen isbedelka dhacay yaani dibka ka soo gaaray ayay culuntaas oo dhan ku soo baxeen waxaan marka talada guudan jeedinayaa ay tahay revolution ba socda isbeddel ba socda isbeddelka haddaynu ka warhayn weyno oo aynu badsan weyno madalaha noocan oo kala waxa laga yaabaa inagoo hadhnay in la arko marka waxaan oran lahaa institutioniska ka soo qayb galay iyo institutioniska soo sameeyay meesha iyo institutionkan metelina waxaan kula talin lahaa inaan xoog saarno fiilkan imika adduunka ku soo kordhay la yiraahdo futurology ama future studies barashada mustaqbalka ama odoroska mustaqbalka intaasan talaagan ku soo jeedin lahaa assalaamu calaykum waa sunnah raxmaan raxiim annay taa uu sheegay agaasimo waxaan ku dari lahaa dhowr qodob qodobka koowaad waxaan aan lahaa oo kala wasaaradda soo jeedin lahaa expertise-ka aynu leenahay cyber security-ga in runtii la dhiso oo runtii dhalinyarada arrintaasi lagu baraarujiyo lagana caawiyo capacity building ka lamid ahna loo sameeyo runtii dadka ka shaqeeya wasaaradaha oo e-government-kan aynu runtii rumaynaynu guurno in isaga laftiisa lagu darsado runtii aqoontii iyo technology-gii loo baahnaa in la sameeyo waxaan soo jeedin lahaa oo yanaan muxuu ahaa wasaaradda u jeedin lahaa waxa jira adduunka wadamada waxay leeyihiin wax la yiraahdo CERT ama Committee Emergency Response Team dawladdu iyada runtii ka caawisa shirkadaha sidii ay more secure noqon lahaayeen marka security cases-ka ama security incidents-ka dhacaya ee soo kordhaya meel centralized ah oo muxuu ahaa lagala socdo oo shirkadahana marka la update garan karo runtii loo sheegi karo loo oran karo waxyaaba noocaas ah inuu soo socdee aynu muxuu ahaa ku xisaabtama marka iyada laftida waxa baahan runtii in la aqoonta dee la kordhiyo qodobka saddexaadna waxa weeyaan regulation iska wixii la xiriira data protection sidii halkan shalay baa waa tii regulation iska laga hadlayay dowlad isku wada waafaqo oo loo baahan yahay runtii data protection regulation iskaasi in la sameeyo markii GDPR kala sameeyay Europe aad baa looga qeyriyo kambaniyada uga qeyriyeen imikana surveyada sameeyaan waxa runtii aad loo xusaa in kambaniyada process-koogii iyo compliance-kii iyo ay runtii wax badan ka qabatay marka regulation iskaasina dewa waa loo baahan yahay waa loo baahan yahay in public sector ka iyo private ka iyo wax kasta runtii aynu sameysano iyo in la enforce garan karo lafteeduba waa soo jeedinay waxaan bay noo soo xiri doona qaybtan discussion-ka kadibna waxaan u wareejin doonaa su'aalihii runtii anigu waxaan soo jeedin lahaa manhajkeena waxbarasho in lagu daro
in yani loo badiyo xagga tiknoolajiyada imka goliso kale mar waxaan ka dhigayay web application security ardaydu inay bartaan sida waxyaabahan ay sameeyaan tiknoolajiyada loo secure gareeyo marka expertise-ki waynu haysanaa expertise badan oo wadankeena u dhashayba ayaa buuxa marka sidii la isugu xiri lahaa manhajkeena waxbarasho institution-iskeena dowladeed wasaaradda tiknoolajiyada shirkadahan Dashel Group iyo Telesom Group oo expertise-ki haya haddii intaas wada shaqeeyaan iyo shirkada kale runtii la midka haddii intaas wada shaqeeyaan waxaan aaminsanahay inaynu caalamka la tartami karno iminkaba shirkadaheena waaweyni way ka shaqeeyaan meelahan GDPR-ku uu ka hirgalay intii xagga laga hirgeliyay ba xagga laga hirgelinayaa wax weyn maaha waxay u baahan tahay inaynu isku duubnaano oo isku xidnaano si aynu u gaarno hadafkeena way hay xagga su'aalahan wareejin doona waxaan u baahan doonaa maxamed qoro si noogu xiriiriyo aad baad u mahadsan tahay intaan aanu dhibin wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Dr. Cabdiwali oo aad u daneeyay panelkan ayaan hadda u dhiibaya comment uu ka qabo بسم الله الرحمن الرحيم دليرتي كدي لما يسأله أن دين دونا لكن واحد دونا إنا هل قضبون عن كوريسيو أن كلي قضب كان حلي هاي قيمي سلي هاي أن بحيف فرصة ما كلي انجينير هذي بقى إياي نقور همي واني تشيرتين تاي هولاد وا سنساتيف مركا كلي أن سألون أن سويدين سالقيا با maxaad wasaaradda ka socotaa oo soo fariisan weeydii banalka wasaal taa laakiin waxa ugu tiin ba inta meesha fadhidaa wasaaradda kamid yihiin wada IT oo wada technical sawta aan dib ugu dhigna waxa ahayd imika gacanta aan ku haynay xeer kulli ka hadlay security ga magaci doonaa loo bixiyo cyber security act la yiraahdo data protection act la yiraahdo magacu xagga dambe ka iman doona laakiin hawl gaantana ka hayno imi qofka Soomaaligiina dabeecad kale leeyahay wax xurriyad la yiraahdo maskaxda kaga jirta bulshooyinka wax laga yaaba kumaan kun oo sanadood bay ay system dowladeed ku soo jireen imika China kale intaas oo kun oo sanadood Ethiopia jarkii intaas oo kun oo sanadood iniga laakiin ay u yaasheen iyo ay yaashi ka horay qof liba xoolihiisa yar iyo beertiisa yar xurbo aha maanta era wax soo saaraya xeer markii wax soo baxaysa in dawladdu ay wadato wax yar oo gaar ah dhaw xisbiyada iyo dadka kale ay ku daba galiso qof walba ay daba soconayso halkan waxa arkaysaan baylaha iyo dhibaatooyada taa maanta dhanba laga hadlayay qodobba jiro imika tusaale ahaan dadka social media isticmaalo Facebook application ay roo xajira ama ku siinaya quiz ama oranaya sidoo inanka ugu ekaanaya ama maxaa ka maqan marka aad galaysid deeq wax ku diinaya taato marka dadka qaarkood wax ku oranaya picture which gaaga la bedelaya wax kala ma wax dhuxugtaad lagu helayo badaba waxa way diinaya anuu qolada baylahaan waad aragtay waxa halka ka sheekeyn waliba inta u badan injineerada xagga waxay saarin awood xagga farsamada iyo technicalka inta waxa maqan xogaha kale ee dheer qofku meel walba u dhigayo waliba oo laga yaabay inuu laba mobile leeyo labadaba uu gelinayo laba email biyo labadaba uu gelinaya meel kale duwan wax ka soo qaadaya oo ku tuuraya marka iyadoo intaas oo bayliye jirto hadii maal dhow wasaaradda jiraa xeer bal soo saar wax loo oranayaa imika loo soo jeestay dadkiyo waxba la xakameynaya iyo waxba la qabanaya bal marka waxa weydiin lahaa banalkii dadka baylahaan uu ino arkayna xeer ka hadayn ka saxaafada xugu badan waxa weey sidee u xakameynaysan xogta ugu saasho ugu daran oo taawi qofka markii wax ku soo dhacaysa in wax la qabanayo laakiin waxa weey adigii baa lagu ilaalinaya oo meelaha diba taan su'aal baa jirta kulli waa la ino weydiin doonaa Farxaan iyo Cabdikariin xog aad u halista haysan mobile money ga kamida qofka sawirka laga qaadaa miicisa laga qaadaa dhaxal kala laga qaadaa meel kasta laga qaadaa si kale idinku ma adeegsataan mise ma adeegsataan inagu inu sognahay laakiin bal dadka idu sheegi doontaan taas bal su'aasha wa su'aal taa waxaad kaloo yadna jirta oo aad iyo aad u muhiim ah oo qolada meesha fadhidana ay tahay khusaysa waxaa jira hay'ad NGO ah oo dadka qaada data oo mobile kaga dira lacago
oo u badan liba dadka miyada iyo IDB-yada jooga oo xogta kale agaasimiyo ay maqlaya xog baa laga horeeyaa foom baa laga buuxiyaa shirkadaha la dhaxmariya qofka bishii muddo wax loo diraa $15 baa loo diraa taaliftigoodana xog aad u weyn oo maartay aad u ballaaran tadibada weyn bal wi ma doonaa farxaan oo bal teenin gudaha taaliyada laftigooduna waa mid taal midna waa mid anaga nala weydiin doono kale haddii wasiirku fadhiyo waa iska iman doontahay maxaa idiin yaala baa taala meesha marka ku raagi maayo xeerkan soo wadnay kaad la yeesay security act-ga waxaanu iyadana diyaarinay xeer nidaamiye ka hadlaya mobile data protection kii dowladda iyaduna public ga siyaasadii ku jirtay markaa saddex afar shay oo wada socdaan wadnay laakiin waxaan aan u degdegay taa aan sheegayay oo ah dareenka mar walba jiray oo la odhanayo haddii wasaaraddu wax soo saarto ama waxba la ururinaya ama waxba la xakameynaya ama waxba la dhageysanaya qalbiroon markeenna wax naga qabsadood ogeydeen markaan soo ururiye sababta ay wasaaraddu uga soo muuqan weyday waxay horta in xogta la isla ogaado qiimaha ay leedahay iyo dhibaatada taala marka bal labada saddexda su-aalood ee shirkadaha intayna dadka wareegina kale way soo socotaa bal imika sii jawaabno aad mahadsantii way bismillaahi raxmaani raxiim runtaadan kaga horeeya tiimka dadkiina halkan fadhiya horta waxaad isweydiisaan imisa organization baa dhaatadiina haya imisa organization ayaa dhaatadiina haya aynu ka horeyna dowladda maadaama wasiirku su-aashan isagu soo horeysiiyey wasaaradda arrimaha guduhu waxay haysaa national ID-geenni magacaaga telefoonkaaga hooyada dhaxalkaaga fingerprintskaaga oo shirkadaha iyagu aanay haynba dowladda haysa qabiilkaaga iyo caaqilkaaga dowladda haysa indheheennii iyo wejigeennii iyo biometrickeennii oo ka mida kuwa xasaasiga ka mida dowladda haysa siday u ilaaliyaan iyo cidday la sheergareeyaan iyaga inoo sheegi doona haddaad eegto wakaaladda biyaha gurigaaga telefoonkaaga imise biyaabaad cabtay mitirka kuugu xidhan guriga waa dowladda haddaad eegto wasaaradda gaadiidka driving licenkaaga magacaaga waxaasoo dhan way hayeen iyaguna haddaynu u tagno dowladda hoose ilaa waxay hayaan sawirkii gurigeenna oo laga yaaba drone inay noo soo diraanba dusha sare waxay nagaga dhufataa marka runtii private-kuna wuu hayaa public-kuna wuu hayaa caalamkuna way naga hayaa insurance companies baa soo kordhay oo og imise xanuun baad qabtaa dawooyinkaad qaadataa maxay yihiin waa kuwa sensitive-ka ah in la ogaado magacaaga iyo in la ogaado mamacaan iyo dhiikar baad qabtaa keeba khatarsan taasaa sii khatarayada qudheedu waxaynu ka doonaynaa wasaaradda waxa uga meel yaalla yacnii xogta noocaas ee sensitive-ka ah haddaanu imaado taayadii oo shirkada telecommunicationka runtii xogtanu ka ururino macaamiishayadu waa inta ugu yar ee aanu ku garan karno macmiilkayaga haddaanan macmiilkayaga aqoonin magiciisa iyo sidii haddiiba tusaale ahaan dahabshiil waxaad ka heshaan fariin ah lacag baa kuu taalle soo doono lacagtaa dirtay waa la bixiyey akownkaagii lacag baa lagugu shubay yacnii waa macluumaadka kooban ee aan uga baahannahay inaanu ku ogaano saadkiiyo talasbunoo sidoo kale waa macluumaadka kooban inaanu ku ogaano macmiilka iyagan sidoo kale regulatorka oo dowladda lafteediya oo central bank ahay wuxuu naga doonayaa inaanu naqaano macmiilka iyaga macmiilkan aad lacagta siiseen maxaad documentiya ka haysaan passport ma ka haysaa national ID miyaad ka haysaa ma driving license baad ka haysaa miyuu dhacsan yahay waa regulatorka naga doonaya marka xogta sababtan u ururinaa waa maxay macmiilka iyagan inaanu garanno waxaa la yidhahda KYC know your customer iyo sidoo kale in regulatorka in la regulate garaynayo licenkana siinayay oo dowladda ah inaanu fulinno amarkiisii marka runtii haddaan usoo noqdo xogtan u ururinaa waa ta ugu yar marka loo eego ta dowladdu ay ururisay sensitive-ka bismillahi raxmaani raxiim malaha dee farxaan baa dhameeyey ba intaan oran lahaa waana ku bilaabay markii hore waxaan idhi malaha wasiirku naga maqnaaye stakeholderskii privacy-gu way bateen dowladda ugu xoog weyn iminka wax xog haysa marka in runtii xogtaas sidee loo hayaa horta waddanka ma taala ayaa iyada lafteedu runtii su-aal kale noqon karta oo ma cloud baynu dhignaa datada mise data centers bay dowladdu yeelatay oo runtii xogtu ay ku urursan tahoo inoo taalaa
marka stakeholderska weyn ku dhacnaa runtii aanan de wasiirka u jawaabay hadana waxaan muujinayaa runtii in stakeholderska ay bateen xogtan waxa marka laga yimaado waajib kalaba waxa anaga nagu waajibinaya adeega macmiilka loo qabanayo waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan trustka uu ku qabo macmiilka marka taas runtii anaga nagu waajibinaysaa intaan regulation iska kala loo iman in xogta macmiilka mas'uuliyad weyn iska saarno best practices ci ma loo yimaado muxuu ahaa regulation iska localka ah oo kulliye galftoodu aynu kulliye kasoo dheegan doono oo kuwa internationalka ah laakiin best practices ka ayaynu runtii isku daynaa in xogta lagu ilaaliyo GDPR kaas uu kamid yahay ISO ay kamid tahay marka xogtaas waa xog sugan waxaanu sheegay noocidii muxuu ahaayay runtii way jirtaa iyo ma jirtaa oran lahaydna kulliye waxaan noqonnaa wasaaradaha kala duwan ee dawladda hadda central bank supervision buu leeyahay maan fili role supervision buu leeyahay oo regulation iska kala soo jeediyo supervision bay ku leeyihiin wasaaradda kala way iman doontaa marka waxaan sheegaynaa in aad noo rumaysan iyada lafteeda hal maalin waxa noqon doontaa role ay dawladdu qaadato wasaaraddu qaadato madantii oo ma tan yahay su'aalaha بسم الله الرحمن الرحيم مقعيق عبد الرساح حسن سؤال شاوح نويدين يا عبد الكريم يا نيكالو يقانا فرحان وحويان هدي ميت كميدا شغالها لبضل شركة دول شقة يو حوكتها وقدبيو حوكتها وشخصي ليه هاي مجرى حفيس لوغا عودة ان حوكتها اذا لقدبيو عنوغا عبان كرا لبضل شركة دول تعمل لبضل حان وسعر دويدين لها ان واحد جريم عمل دويد ان احلو يقانو حوكبا لسوق قدبيي دولو دي هراي een xogteedii Facebook ga wareejinaysay maxaa uga meel yaala wasaaradda iyada tiknoolajiyada inoo qaabilsanay xogtaas inay soo baxdo xafiiskii laga la xisaabtan lahaa mee labada su'aalood baan idin lahaa hagan hore assalaamu alaykum magacaygu waa xamda waxaan doonayaa su'aashu waxa ku socotaa labada shirkadood ee wadanka su'aashu weydiinay waxay tahay maalin walba telefoonkayga waxa ku soo dhaca advertisement yaa u fasaxay shirkada in advertisement space telefoonkayga ku dhaca ma saxiix bani la galay waxaan dib u dhigay advertise kareyo telefoonkayga igu soo rida haddii tahay sidaasna maxaan kaga bixi karaa waad mahadsantahay xaggan horaan u dhiibaya munay bismillaah arigu waxaan ku dari lahaa un hal comment kulli su'aal ma hataydu commentkaygana waxa keenay su'aal moderatorku weydiiyay labada shirkadood oo ku saabsanayd hadii magaca qofka zaadka ama wiidahabka uu ku leeyahay in la arkaa privacy-ga la jabiyo ma noqon kartaa mise ma noqon karto su'aal moderatorku weydiiyay dabcan way ka jawaabeen waxaan ku dari lahaa un farxaan wuxuu ka warramayay GDPR oo ah regulation-ka privacy-ga lagu ilaaliyo EU-du ay leedahay oo kugu muhiimsana wuxuu sidoo kale tilmaamay in wadamada East Africa ee mobile money-ga isticmaala sida Kenya iyo qaar la mid ah ay sidan oo kale isticmaalaan waxaan idiin xaqiijinayaa imika markii hore maraha mobile money-ga inagu bay isticmaali jiray imika qoladii reer galbeedkiina uu gaaray imika wadamada sida xoogaa looga isticmaalo waxa ka mid ah Sweden waxay isticmaalaan wax la yiraahdo Swish Swish-kaasi waa mobile money qofku moobaylkiisa ku isticmaalayo tabi kale sida imika zaadka iyo dahabka markaad qof lacag u dirayso uu magaciisa saddexan kuugu soo baxayo ayaa waxa kuu soo baxaya qofka magaciisa saddexan intaanad okayda u dambeeya bixinin yaa kuu soo baxaysa dibadda markaas aad ama lacagta u diraysa qofka maalood u dirayn marka waxaan uga jeedaa maaha wax loo kalo inaga inagu gaara waxaynu inagu kaga duwanahay oo kaliya in weli regulationskeena aanu xoog ahayn dhinaca kale su'aashii wasiirku soo jeediyay ahayd data-da aad ka qaadaan dadka ama information-ka aad ka qaadaan sidaad u ilaalisaan horta information-ka aanu qaadnaa anagu waa information system-ku nagu waajibinayo ama ha noqdo locally oo central bank iyo regulatoriska local-ki aanu waajibiyaan ama internationally iyo cidii aan la macaamila oo markaad wadan international la macaamilaysa ama institution kale waxa koowaad ee la eegay waxa weeye sidaad compliant ugu tahay international regulations iyo international financial regulations si aad u comply gareyso
waxa ugu muhiimsan ee new york customer KYC marka cidbayna la macaamilo mayso hadayna dadka inta xogta oo inta ugu yara aynaan ka qaadin waan ka baxay waxaan ku dari doonaa saddex su'aalood wajiyada cusubad u dhiibi doontaa hal minute fadlan ku soo koob su'aashaada hadii su'aashaada hore loo weydiiyeyna cid kale u dhiibsi waqtiga aan uga faa'iideysan bismillaahir rahmaan rahiim magacaygu waa cumar xasan maxamed cumar sayid waxaan weydiinayaa unaana labada shirkadood oo mid waxaan ku hambalyeynayaa dahabshiil bank oo marka qofku uu weeganayo haraagiisa uu customer ku yimaado qofkii xafiiska fadhiyo ku oranayo haraagayga ii eeg waxaa mobilkiisa kusoo dhacaya otb koor baa kusoo dhacaya koorka mobilkayga kusoo dhacay markaan u sheego qofkii shaqaalaha xafiiska fadhiyey wuxuu arki karaa haraagaygii waanu ii daabici karaa marka waxaan doonayaa qaybtooda ii dahab iyo saadka telesom labadaba inaan weydiiyo maxaad u sameyn weydeen otb koord qofkiina shaqaalaha ka xanibaya inuu qofka haraagiisa eegi karo ilaa uu qofka ogolaado waa mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacayga waa naasir cabdi xasan waxaan ka socdaa shirkadda dalmash technology iyo gesi group waxaan isya raacinayaa hal comment iyo su-aal waxaa jirta badanaa waxaa soo noqnoqota blackmail ama cyber bullying ama weliba hawo badnaadaan dumarku hawo badnaadaan saddex iyo labaatanka wasaaradood ay ka kooban tahay dowladdeennu mid kasta way u baahantay e-governance tusaale ahaan iminka waddanka indiya oo kale booliisku wuxuu leeyahay booliis gooniya oo la yidhaahdo she team hadday gabadhi dareento wana waddamada ugu badan ee ay ka dhacaan faraaruqa dumarka iyo caruurta marka qofkaas dumarka hadday taabato mobilka emergency-ga oo laba saddex number markiiba tiamkaasi waa askar she team la dhaho oo ku dhex jira dadka taas waxaan kaga soo baxayaa qeybta e-governance-ka waxaan doonayaa labada shirkadood halkan joogo ay matalayo farxaan iyo inanka kale maxaa uga qorshaysan dhallinyarada entrepreneurska innovative ideaska la yimaada maxay rabaan inay ku taakuleeyaan ama ay kula garab galaan waad mahadsan tahay waad mahadsan tahay su-aal kale بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي وسارة عثمان عالين سؤال أن ويدينا يا إذن هرت على مسؤولين تهلك أي سفر إذا واحد تهاي بدن أو حنو ما أنت كهل لأن أي تقولون أشياء دفع إذا إذا يخسر هذا مرك أنت ها كان ما عندنا واحد شراء بدن عدد بدن أو محل رهضة لي مه الأبور يو فكرة ده بدن واحد كل مدة دت كعدد نافع من المرك اللي يتصور هذا القاعدة أنت كان نافع ذا waxa kale oo jirta in ay dadkaasi hal abuur la yimaadaan oo ka qurux badan oo ka duwan dadkii yacni iyagu aan naafa ahayn oo ka duwanayn dadkii kale waxaa ka mid a imanka inaan xubin ka ah barnaamijkeenoo maqalkiisu xadidan yahay waa df boy online market cabdiraxmaan waxau ka mid yahay dadka maqalkiisu xadidan maxaa idiin qorshaysan marka waad mahadsan tahay waad mahadsan tahay wuu noogu jiraa solution show case buu leeyahay jadwalka brogramka eegi lahayd uu ku jiraa insha allah waxaan u gudbin doonaa banaliska si ay su-aalaha uga jawaabaan waxaan ku horeysiin doonaa cabdikariin kolley su-aaluhu xagga shirkadaha u badan yihiin marka kusoo dhawaad bismillahi raxmaan raxiim su-aaluhu siday u kala adag yihiin baan uga jawaabay misaa siday u kala fudud yihiin siday u kala fudud yihiin baan uga jawaabaya ayay qodobkii ka hadlayey shaqaalaha marka ay eegayaan muxuu ahaa recordkayga iyo balancekayga maxaa o t b loogu sameyn waayey o t b way leeyihin taa intaasaan kusoo koobi lahaa qodobka kale ee ka hadlayey runtii arrinta innovationka dhallinyarada de innovation iyo technology baynu ku guubaabinaynaa oo shirkeenaynu ku saabsanaa maxay shirkaduhu qabtaanee muxuu ahaayey innovationka aad ka qabataan taana runtii inkastoo cyber security hadda iyo data protection topican ka hadlanay uu yahay laakiin haddaan xun ka idhaahdo kambanigu runtii aada iyo aada buu daneeya arrinta innovationka barnaamijka ugu weyn ee ka socda somaliland marka innovation noqoto ama ka mid barnaamijyada ugu waaweyn barnaamijyo kale oo duwan way jiraane barnaamijka innovate venture intiisa badan kolley kambanigaa sponsor gareeya
waxaan runtii isku daynayaa dhiirigelinno dhalinyarada. Sidoo kale, sida uu Cabdiraxmaan sheegayey, dhammaan barnaamijyadan aad hadda ka hadlayseen ee soo bandhigaseen waxay u baahan yihiin ecosystem inay helaan runtii infrastructure-kii waddankee jiray inay runtii ka faa'iidaysan karaan oo ay isticmaali karaan. Markaa taa lafteedu waa arrin dhiirigelinaysa in innovation-kii uu runtii fiicnaado. Qodobka kale wuxuu ka hadlayay arrintii inanta SMS broadcast maaha runtii comment-kii ugu horreeyey, dad badanna waxay ka cawdeen tiimka muxuu ahaaye ay hawsha qaabilsan runtii hore way uga jawaabeen baalka SMS-ka waxaan la yidhahdo ee kastamarka si guud ugu diro qofkii ka cawdo waa laga xidhaa. Xidig 141# aad ka garaaci kartaa haddii uu annoying kuga yahay message-kaas waad iska xidhi kartaa. Aad iyo aad umadsanta. Xidig 141# marka waa halka complaintiska looga gudbiyo shirkadda. Xidig 141#. Farxaan soo dhow. Waa bismillaahir rahmaanir rahiim. Runtii systemyada yada markastoo la eegayo qofka statement-kiisa ama balance-kiisa waa in qofka macmiilka uu dhaco OTP sida aan kuba sheegayay, ilaa qofka macmiilka ah oo OTP-ga la wadaago qofka user-ka statement-kiisa lama daabici karayo. Marka already waxaanu ka bilownay UK iyo Europe, lacag kasta oo UK iyo Europe ku socota ilaa qofka macmiilka qaadanaya uu OTP ku sheego lacagta qofka user-ka ima bixin karo. Waxaanu ku xigsiinay xagga bangiyada statement bank lama daabici karo ilaa OTP qofkii macmiilka ahaa uu helo. Waxaanu ku xigsiinay dahab. Marka all platforms waa inaad hesho OTP-ga. Qodobkii inantii SMS-ka runtii Maraykan oo kale haddaad eegto message kastoo kuu soo dhaca waxaad odhan kartaa ma ogoli, mar dambe yaanu isoo dhicin. Marka waxaa jira two-way SMS. One way SMS-ki uu kusoo galay, laakiin maxaad option u haysataa oo SMS-kan la socda ma doonayo ee mar dambe ha isoo dirina. Marka waxaan rajaynayaa in shirkadaha localka ahina ay taa ku dari doonaan si annoyance-kan iyo xayeysiyada faraha badan ee sariflayaasha u badani ay meesha uga baxaan. Su-aashii ahayd xogtii dowladdii hore ee Facebook-ga taalay yaa ka mas-uula? Waxaa loo baahan yahay malan qof dowladda u jawaabo. Intaanan wasiirka taa soo ku dhiibaaba laba su-aalood ee kala jira ninka mikrofoonkii markii hore laygu dhiibi waayaan maamulka la wareegay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cali Fahad, kolley warbaahintan kamid ahay. Su-aasheed waxay daba socotaa su-aal inaan weydiinaysay shirkadaha oo follow up dabcan. Horta kaadharkan aynu haysanan isticmaalayno yaa leh, ma qofkaa leh mise shirkadaha leh? Taasaan doonay mala ka jawaabeen. Okay, su-aal kale in hal qof oo kale si waa bismillah ma inaga iyaduna waahee. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Cumar. Ana waxaan weydiinayaa su-aal shirkadaha ah iyo mid wasiirka ah. Waxaa jira shirkaduhu marka ay amasaadka miyi dahabka la qorayo qofka waxaa laga qoraa cidda hadhow dhexdeysa ama laga xiriiri karo. Waxaa dhacda aan ogahay qof beer hore dhintay ama dhow sano ka dhintay telefoonkiisii oo xidhan lacag baa lagu khalday. Qofkii lacagta lagu khalday wuxuu tagay shirkadii. Shirkadda waxay eegtay telefoonkii uu xidhan yahay. Qofkii dadkii mataqaanaa ehelkiisa ahaa mid ka mid ah ayaa lasoo siiyey telefoonkii. Qofku la socday wuxuu yidhi hebel hebel maad garanaysaa, dhowr sano ka hor buu dhintayba. Marka maxaa sababay in shirkaduhu haddii lacag meel lagu khaldo telefoonka xidhan yahay in qof kale oo saddexaad ay soo siiyaan ehelkiisii halka shirkadu kala xidhin lahayn? Soo gaabi hal su-aalo. Su-aasha kale waxa weeye wasiirku wuxuu sheegay in ay gacanta lagu hayo wasaaraddu ku hayso Cyber Security Act oo xeerkii ahaa waxaan wax laga qabanayay, balse wuxuu raaciyey tabasho ah in xisbiyada iyo saxaafaddu ahayd u ka caban doonaan waxaa la wadaa cabunayo. Marka waxaan leeyahay wasiirka laba dhibaato keebaa xun in xeerkii la sameeyo oo xisbiyadu ama dadka xorriyadda ku ololay ay ka cawdaan iyo in dhaatadii dalka la xado labadaa keeba dooranaysa. Inoo soo koob xagga dambe su-aasha gee xagga dambe gee tiimka dambe inaad geyso weeye
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا سؤال شذا حكوا سعتها أقسمها. كل ده شركة دي هي ويدين إدارة بروتكشن كي واحد شيره أو كله وأنا إدارة كبدنا درين صنايم قليها إن هاي ده هاي نلتشوجا دات أي إدارة كأوروريان ما عيسى قفوا حجي هاي هل كتشوجو تبعتنا واحد شيره مركي هاي ده وسمعني الرسالة شو كله إن أي دات دي إدارة سيان أما بار بارتيو كله سيان وسارة دهان إدين كه هوشا ملا سعتان هذيدان دلا سعتان سيدبت دات دا أو إلى لسان in aanay gacmo khaldan ku dhicin oo dad marka qaar ko dadka aan miiga jooga ama tuulooyinka jooga aan loogu ciyaarin seeba daatada uu ilaalisaan waad mahadsantay kula xisaabtantaana aad uun mahadsantay wax baan halkaan u deynayaa ka jawaab su'aalahaas kadibna wasiirka su'aalaha loogu talagalay aan ku dambeysiin doona way hey su'aasha ugu dambeysay ayaan ugu horeysiin doonaa gaasimaha fiican asha wax kale isku eegi su'aal uu wasiirku isaguna uu su'aal uu niweydiyay isku eegiin horta research marka la sameeyo ama data collection marka la sameeyo step number 1 waa in wax consent leeyahay oo golaansho qofka laga qaadayo in uu jiro consent kaas hadii aanu jirin uu ka tagay qofku waxa kale xuduud u leeyahay xaq u leeyahay inuu yiraahdo kama qayb qaadanayo waa in meesha ku cadaato ayadana loona sheegaa qofka waxa kale qofka loo sheegaa dhexda markay socoto ikhtiyaar baad u leedahay inaad sii wado iyo inaad sii wadinba horta saddexdaasba way jiraan oo wasiirka arinta aad sheegayso dawaynaanu aad uga daba tagno laakiin waxa weeye consent waa consent bay sameeyaan kamana ogolaano waanuna eegna waanuna la daba socona consent bay laakiin sameeyaan laakiin when it comes to data protection kii aan ka hadlaynay weli warwar baa jira hadda wixii maadaama electronic yahay weli waa consent kan guuda jira oo dhan way soo hoos gelisaa taasi marka taa horta taasan odhan lahaa inanka halkaa ka kacay su'aashiisu waa su'aal aad u fiican hore waa anigii kugu soo sheegay UNTO kala tusaale ahaan gaarlan ay leedahayba iyadu isticmaashaa oo ay ku eegta kaasaan ku eegna innagana dhaatooyinka sensitive-ka oo dhan wasaaradda caafimaadka waxay leedahay board la yidhaahdo ethical board la yidhaahdo oo eega su'aalaha oo eega su'aalaha qofka maskaxiyan wax u yeelaya oo eega sida loo record gareynayo oo eega halka la dhigi doono iyo access u yeelan doono halka la dhigi doono marka laga dhameysto maxaa lagu samayn doonaa su'aalaha noocaas oo dhan la iska weydiiyo ay wasaaradda caafimaadkuna leedahay annaga markaad noo timaado laba policy oo midi approved yahay oo statistics dissemination policy la yiraahdo nidaamka dhaatada statistics qaranka aanu hayno loo qaybinayo iyo mid la yiraahdo monitoring and evaluation policy oo imika socota ayaa iyaduna jirto qarankeenu yeelan doono oo u dhow imika in la gudbiyo golaha wasiirada loo gudbiyo markaas su'aashaadii haddaa si specific ugu soo noqdo waan daba soconaa xafiiska emaniga ama researchka wasaaradda oo qaabilsan baana sameeyaba qayb ka ah mar walba research kasta wadanka laga sameynayo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu su'aashii idinka waxaan u dhigi doonaa wax qof gaar u leeyahay oo shirkadu gacanta ku hayaan ama qaar ha noqdo ama xog ha noqotee qof kale ma la wadaagi karaa su'aasha kaarka yaale waxaan malaynaya wasiirka ka jawaabi doona runtii dheytadan waxaa leh qof qofkii hadduu dhintay sababta loo qoray cidda dhaxalka lii waxa weeye si loo helo qofka ciddii dhexli lahayd waxayna gashaa inta badan maxkamad oo ilaa maxkamaddu ay soo ogolaato in la access garayn karo qofkaa dhintay accountkiisii waxaana waa account weyaan numberkan waa account lacagi ku jirto waa bank account marka bank account-kan qofka dhintay leeyahay sababta dhaxalkan loogu qoray number 1 waxa weeye horta in la baadi doono la ogaado ciddan dhintay iyo dhaxalkiisa leh marka ciddaa la helo waa in maxkamada ay soo ogolaato in ciddaa lacagtii la siiyay in kale in qof saddexaad loo dhiibo waa khalad runtiina inay dhacdo maaha waa in la helo qofkii qofkan dhintay uu yidhi dhaxalkayga isaga iskale isaga lagala xidhiidhi karaa markay maxkamadi soo ogolaatana sidaasaa lacagta lagu siinaya xagga wasiirkaynu ku celin doonaa labadii su'aaleed uu yaalay way hay ta xogta dowladda hore taasi manuwal bahayd waraaq la iskaan gareeyahayd
oo ka baxsan elektroniga marka kulay baaris tii lagu jiraa markay hay'ada baaris soo dhameystiraan wasaaradda dewa wasiyaasada jino maaha hay'ad wax baadhe markaas kulay la soo wadaagi doona laakiin raantii waxa aad lagu xumaado in ka baxdo cid jicilaysan sameen jiro waana waxyaabaha inagu dhaqaajin inuu e-government ka in horo hirgelino waa mid arinka xayisiiska shirkadu xaq u maleh qofku xayisiista aanu rabin oo aanu subscribe garayn in mobilkiisa lagu tiro by default shirkadu way fadhiyaan waxa weey qofku wuxuu subscribe garay un bay tahay in loo tiro anagay wasaaradda warfaafintuna kale maalin dhaweyd aanu yeernay shirkadaha kale gudiba loo xil saaray hawsheedan gacantan ku hayna laakiin arinka xayisiisku qofka in la yiraa meel tago ha laga xiro taasi waa talaabo dambe weey laakiin qofku wuxuu isagu doonto subscribe garay inuu helo weey waxaan laakiin rabin dhaqtar Hebel oo ka yimid waddanka Hebel la yiraa oo babaastirta daweynaya hadaan baahnay taasi waa mushkilad weey marka kale su'aashu ma timid laakiin waa proses socdo weey sidaan aaminsanahay in waxa weey qofku isaga hanle su'aasha Cali Faad waxa ahayd sim kaarka maanaale ma shirkadda ale ma sim kaarka laftaadi waa laga iibiyo adaale $1 ama bilaash xataa hadii lagu siiyo waa adaale laakiin nambarka ku xidhan sim kaarka waxa weey inkastoo magaca ku qoray haddana shirkaddu iyada ku fureysa mar walba mid baa maqan oo ina weli sameyn wax leeyahay number portability waa rahaysta 442 waxna caasa intan qaatay inaan isagoo CDC aan ula wareego shirkada kale taas waa wali laakiin sim kaarka alaale lafta yar lacag ba laga siiyay ama hadii xitaa bilaash lagu siiyay nambarka laftigiisa aad ku qoray hadii muddo dhacdo laga yaabaa in laga saaro systemka taa marka aad xaq leh hadduu ku xiran yahay mobile money oo dewaab ka saadagto oo shuruudaha la sheegay laba mid oo ku soo gabagabeynaya kulli banalku soo gabagabeynaya wixii weydiiyey ninka oday su'aal labada ka dooranaysta hadii in baashi la xado iyo in laga cawdo data bal keenu dooran lahayno hadidka weydiisa wareejiye in xogti dadka la qaato in daawano iyo in laga cawdo midkeenu ya baa hadda marka wax khaldamaan waa la sixi karaa xeerka haday ku jiraan waxyaabo dheeraadi laakiin horta gurigaaga soo xayndaa uu sameeyay deerka kadib ama albaabka liyo samee ama laba ama saddex waxa doonto uu samee waana taatan gacanta ku hayna taas oo qodobka labaad ee kale waxa jira shirkada iskaashiinta waxaan u diinaysaa su'aasha khaladaad farabadan baa laga aaminsan yahay in xogta ay run dadka ursadaan sida doonaan ay u galaan laakiin taan ogahay xogta way ilaaliyaan inama halka fadhiya culays ka haysta markii noqoto xagga security ga ogahay Farxaan iyo Cabdikariim bayna yihiin niman aad iyo aad ugu dhex jira 24 saacadood wax laga yaaba adoo shaqada ku jira hurdeyn wax yar haday dareemaan inay saacado badan ka shaqeeyaan marka inta qofku ilaashanayo xogtiisa waxa ka badan qofka xogta haya umad kale xogtooda haya inta culays ay waxa weeye ay leedahay kulli waan i dadaaleen intan ka warhayo laakiin doorkii regulation kii weyn wad doona insha Allah taana waa amaan ku aamanay inta ugu dambeysan kusoo gabeeyayna waxa weeye banalkan ujeedadiisu waxa ahayd inaynu iftiimino ama inu wax iska weydiino xogta iyo dhibaatooyinka ugu badan ee taal kulli kanoo kaliina ku dambeeyeen ku koobimaysay waxaanu iman doonaa doodo gaar ah aynu maartay aynu wax iska weydiin doono oo waxa ugu badan qofba isaga ilaa xataa joogan ruuxradii ama qarkood iyo xataa sujuuday maartay uu soo galay selfiga moqt halkaas aynu marayna marka in wacyigelinta kor loo qaado taa weyn in ka dheerkisanahay su'aalahan iyo qaar kale oo farabadan oo jiraan way jiraan laakiin waa in wax la iska weydiiyo hadaan wax la is weydiin oo su'aashu aanu noqon su'aal dhaba xal gaadhimayno aanood mahsantiin kolay intii ka soo qayb gashay intaas aanu kaga bixilaa waad mahadsantahay baanalka saaxiibka loo tumo waa doodii ugu waqtiga dheereyd saacad iyo barbay fadhiyeen Cabdikariin waad mahadsantahay moderatorka Ibrahim ha aad u mahadsan yahay Farxaan iyo DG-ga Gaashmaha Guud Axmed Yasiin aad iyo aad u mahadsantihiin